waxaanu wanaagsan daawade mar cadasho ayaa daawanaysaa ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Qodobada maanta waxaa ka mid noqon doona Maraykanka dacwad ayuu ku soo oogay basaasi jainesa oo lagu eedeeyay inay xadeen cilmi baarista covid 19. Xogaiyo macluumaad ku saabsan qaabka loo xaday cilmi baaristaasi iyo sidoo kale basaasiinta lasoo eedeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dowladaha Qatar iyo Turkiga kulamo degdeg ayay ku yeesheen magaalada Ankara wasiiradooda Gaashaandhigga, tani wixii ka dambeeyey markii dowladda Masar baarlamaankeeda go'aan cusub ay qaateen oo ah in ciidamadooda ay faragelin ay ku sameyn karaan gudaha dalka Liibiya. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo labada dowladood ay ka wada hadleen iyo heshiiska ayaan kula wadaagi doonaa. Xeebaha Soomaaliyana dhoolotus dhanka ciidanka ayaa dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ay ku sameeyeen, iyadoo dowlado kale ay weheliyaan maxay tahay dhoolotuskaasi waxyaabaha iminka ku soo beegay. Maxkamadeynta madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, cadaadiska Turkiga uu kala kulmayo dowlado dhowr ah oo gobolka ku yaalla, iyo waxay ka dhigan tahay go'aankii Cabdifatax Al Siisi dowladdiisa ay ku siisay awood dheeri ah oo ciidamo faragelin militari uu kaga samayn kara iyo gudaha dalka Liibiya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kulankii degdeg ahaa ee yeesheen Ayatullahi Cali Khamenei iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Mustafa Al Khadimi, waxyaabihii looga hadlay heshiiska dhexmaray iyo arrinta ku aadan ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan sida looga saari karayo. Qodobo kale oo dhowr ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka oo ay ka mid yihiin duqeymo la sheegay inay ka dhaceen gudaha dalka Siiriya oo Israa'iil ay ka dambeysay. Mar kale ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee YouTube-ka Marcadasho iyo Facebook-gaba. Kamid noqo saaxiibadeenna si aad u hesho macluumaadyada aan halkan ku soo gudbinno mar walba. Waa 22-ka bisha 7-aad sanadka 2020. U diyaar garow inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhammaystiran oo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonkaba ah. Waxaan ku hormari doonaa arrinta Maraykanka. Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay Shiinaha in uu abaabulo dad jabsada kombiyuutarada oo beegsanaya ama beegsaday shaybaarada cilmi baarista oo ku wada caabuqa COVID-19 oo Maraykanka dhibaatada ugu ba'an uu ka soo gaaray. Saraakiishu waxay dacwad ay ku soo oogayaan laba nin oo Chinese oo lagu eedeeyay inay basaasiin ay ahaayeen una basaasayeen dowladda China, kuwaasoo la sheegay inay basaaseen shirkada Maraykan ah oo waday cilmi baaris ku saabsan fayraska corona, isla markaana ay taageero ay ka helayeen sirdoonka dalkaasi oo xitaa xogo kale ay xadeen. Dacwadda lagu soo oogay labadan nin ee Chinaha u dhashay ayaa soo baxday iyadoo Maraykanka uu dabagal uu ku hayo basaasiinta internetka ee Shiinaha. Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada ayaa sidoo kale toddobaadkii hore Ruushka ku eedeeyay inuu isku dayay xatooyo xogo cilmi baarisada ku saabsan COVID-19. Dacwadani ayaa la sheegay in lagu soo oogay arday horey u baranaysay cilmiga electrical engineering oo dalka China u dhashay, kuwaas oo la shaaciyay salaasadii, waxaana la sheegay inay geysanayeen xatooyo sir ganacsi ah. Haddaba waa maxay dacwadda lagu soo oogi karo? Xil ilaalintu waxay sheegtay in labada nin ay basaaseen shirkad ku taala gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka oo ka shaqeysa teknolojiyadda daawooyinka bishii January ee sanadkan. Shirkadahaasi ayaa waxaa la sheegay in cilmi baaris ay sameynayeen. Labada ruux ee dacwadda lagu soo eegay oo lagu soo oogayna Chinaha ayaa u dhasheen dagaal xoogan ayaa u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, kaas oo ku aadan xagga dhaqaalaha iyo sirdoonkaba. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyada kale ku daawo. Dhinaca kalena, kulan degdeg ayaa ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalkaani Turkiga. Wasiirka Gaashaandhigga ee dowladda Turkiga iyo wasiirka Gaashaandhigga dowladda Qatar ayaa kulan degdeg ku yeeshay magaalada Ankara. Waxay kaga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiriirka ammaan ee laba geesoodka ee labada dowladood u dhexeeya iyo arrimaha gobolka ka taagan. Kulanka Khuluusi Akari Khalid bin Maxamed Al Catiya dhexmare ayaa la sheegay in looga hadlay xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Arrimaha ammaanka marka laga hadlayana, Khuluusi Akari ayaa wuxuu shacu ka qaaday in Turkiga uu filayo dadaalada Qatar ay ku bixinayso dalka Liibiya inay noqdaan kuwa mira dhala. Labada dowladood ayaa la sheegay kulankaasi in uu ahaa mid ay kaga gol lahaayeen isbeddelkii ku yimid ama awooddii ballaarneed ee dowladda Masar baarlamaankeeda ay ku ansixiyeen in ciidamo loo diri karayo gudaha dalka Liibiya, taas oo la siiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Siisi. Kulanka labada wasiir Gaashaandhig ee labada dowladoodna waxaa la sheegay in heshiisada lagu gaaray qayb ay ka ahayd sidii dhaqaale badan loogu bixin lahaa howlgallada ka soconaya gudaha dalka Liibiya oo Turkiga uu horkacayo, iyo sidoo kale sidii ciidamo dheeraad ah loogu diri lahaa. Kulankooda waxa uu yimid iyada oo si degdeg ah maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay in Turkiga uu iyo sidoo kale dowladda Qatar bay ka shaqeynayaan in calooshood u shaqeystayaal kale ay doonayaan inay ku daabulaan gudaha dalka Liibiya. Turkiga iyo Qatar iyo dowlado kale oo Talyaaniga uu ka mid yahay ayaa taageera dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, halka Raashka, Masar, Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo kuwo kalena ay taageersan yihiin General Khalifa Haftar, iyaga oo weliba xitaa maleeshiyaad kale hadda dowladda Masar ay bilowday inay qaabqabaa'ileed ay u hubeyso taasi oo qatarteeda kale laga digayo. Marka aan eegno Soomaaliyana, xeebaha Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan
in dowladaha Koonfur Kuuriya iyo sidoo kale dowladda Japan oo ay ku biirtay Spain inay sameeyeen dowlad toos ah ka dhana ciidamada burcadbadeedda Soomaalida oo ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya ujeedada laga lahana waxa la sheegay inay tahay in lagu hortago xiisadaha iyo gobolka dhibaatooyinka oo burcadbadeedda ay markala dib ugu soo noolaan karaan howlgalkani military ee Koonfurta Kuuriya dowladdeeda ciidamada ee qaybta ay ka yihiin ayaa waxa la sheegay in ay hoggaaminayaan ciidamada midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda waxana la sheegay inuu dhacay todobaadkii la soo dhaafay wakaaladda wararka Yonhap ayaana sidaasi baahiyay holgalkani dowlad tuska oo ay sameeyeen ciidamada Koonfurta Kuuriya iyo Japan wuxuu ku soo beegmaya iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhac aad u weyn laga dareemayo weerarada ay geysanayeen kooxaha burcadbadeedda oo 10 sano ka hor aad carcar u ahaa waxaana la ogeyn iminka sida xaaladda ay noqon kareysa iyada oo wiilana ciidamada holgalada burcadbadeedda ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya holgalkani ayaa waxa la sheegay inuu yahay mid markii horeba la doonayo in lagu banaysto in si sharci darro ah loogu kalumeysto xeebaha Soomaaliya dowladaha ugu badan ee kalumeysiga geystana waa maraakiibta halka Iran, Yemen iyo kuwa kale oo la sheegay in si sharci darro ah ay kaga kalumeystaan xeebaha Soomaaliya oo kalluun muhiim ah oo ku jiro. Umar Xasan Al-Bashirna maxkamad ayaa la soo taagay isaga iyo 20 kale waxana la sheegay in dacwadu ay ku socoto. Al-Bashir ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu xukun waqti dheer qaatay oo Afrika gaar ahaan dalkaasi Suudaan uu ku hayo sidoo kalena uu ka dambeeyay Afganbi military oo ka dhacay gudaha dalkaasi sanadkii 1989kii. Kiiskani ayaa waxaa la sheegay inuu xudun u ahaa $20 million oo dollar oo laga helay gurigiisa muddo ka yar kadib markii xilka laga qaaday taasi oo musuqmaasuq lagu eedeeyay 2 sano lagu xukumay. Al-Bashirna waxa uu sheegay in lacagtaasi ay tahay hadiyad uu ka helay boqortooyada Sacuudiga gaar ahaan dhaxal suga Amiin Maxamed bin Salmaan oo xilligaasi doonayay in uu wanaajiyo xiriirkiisa Suudaan isaga oo dana kala kala ahaa. Dhanka kalena waxaa iminka loo haystaa inuu abaabulay inqilaabkii xukunka uu ku maroorsaday sanadkii 1989kii isaga oo inqilaabay dowladdii la doortay ee ra'iisul wasaarihii hore ee xilligaasiba. Hadda dib ayaa loo dhigayaa dacwadiisa oo ilaa 11ka bisha Agoosto ayaa loo ballamay in mar kale la isugu yimaado. Markana waxaan eegayna Turkiga wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan dagaalada Liibiya ka soconaya darteed baarlamaanka dalka Masar go'aankii uu Isniintii uu ku qaatay suurtagalnimada in ciidamada dowladda Masar loo daabulo gudaha dalka Liibiya ayaa la sheegay in aad ay sare ugu sii qaaday xiisadda gobolka ka taagan iyo feejignaanta dowladaha badan ay muujinayaan sidoo kale waxaa laga digayaa suurtagalnimada in dagaalo kale ay ka dhacaan gudaha dalka Liibiya cadaadis caalami ah ayaa jira oo la saarayo dowladda Turkiga iyo dowlado kale kuwaas oo ku lug leh dagaalada Liibiya ka soconaya ayaa taasi oo ah in xiisada la joojiyo wadahadal dhanka telefoonka ayaa Isniintii wuxuu dhaxmaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah al-Sisi waxa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin xiisada soo kordheysa ee gobolka ka taagan labada hoggaamiye ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin sidii si degdeg ah loo qaboojin lahaa xiisada Liibiya oo ay ka mid tahay in xabad joojin la gaaro xal siyaasadeedka aan qori laga raadin oo siyaasada iyo miiska wada hadalka la isugu yimaado dhinaca kalena baarlamaanka Isniintii go'aankii uu qaatay waa Masar ee maxay ka dhigan tahay waxa lagu warramaya intaas ay ka dhigan tahay fariin cadl oo loo diriyay dawladda Turkiga oo ku aadan in markaan Masar ay kula dagaalamay kareysa gudaha dalka Liibiya dawladda Turkiga ayaa waxa ay doonaysa in ay gacanta ku dhigto magaalada Sirta halkaasii kadibna ay doonayso in ay moomiska wada hadalkay wax walba ay ogolaadaan laakiin sidaasi Ruushka ma doonayo sababtoo ah Ruushka isaga ayaa wuxuu doonayaa in saldhig uu ka sameysto gudaha dalkaasi gaar ahaan magaalada Sirta waxana taasi ay keenaysa caqabad kale oo hanaanka geopolitiga loo yaqaano ama siyaasad jiro fiyadeedka gobolka ee xiisadda ay kaga sii dari kareyso dawladda badan ayaa hadda cadaadis saaraya Turkiga oo u arkaya Turkiga inuu yahay mid hurinaya culadaha ka soconaya gudaha waddanka Liibiya xiisadda gobolka ayaa aad u sii kordhaysa lamana oga in dagaalada labada dawladood ay si toos ah isaga hor iman karaan gudaha dalka Liibiya markana magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran hadii aan eegnana maalintii shalay waxaa kulan taariikh ah ku yeeshay ra'iisul wasaaraha dawladda Iraq Mustafa Al-Khadimi iyo sidoo kale hoggaamiyaha sare ee dalkaasi Iran Ayatollah Ali Khamenei arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen waxaa lagu warramayaa in ra'iisul wasaaraha Iraq la hordhigay dalab ah ee joogitaanka iyo kabixitaanka ciidamada Mareykanka ee gudaha dalkaasi arrimo kale oo dhowr ah waxaa sidoo kale lagu warramayaa in kulankooda uu qayb ka yahay heshiis la doonayo labada dawladood inay gaaraan oo ah mid la doonayo in Iran ay ku xoojiso hanaanka difaaca hawada ee dalka Iraq si ay kaga hortagto weerar kaga yimaada ciidamada Israa'il iyo sidoo kale xulafada Mareykanka ba haddana waxaa lagu warramayaa Ali Khamenei inuu u sheegay ra'iisul wasaaraha dawladda Iraq in Iran aysan doonin in faragelin ay ku sameysato siyaasadda iyo xiriirka Mareykanka iyo Iraq u dhaxeeya laakiin waxa uu sheegay inuu kula talinayo saaxiibadiisa Iraq inay ogaadaan
إن مرايكنكا مروالبا أو يهي عدو دبيعي آه لونا باهن يهي إني كهور تاقان قطر كستاه أو مستقبالكا كو إيمان كرايسا حوهي معلوماتكا أو لغودة بعي ورقيسكا المونيتر أيا سيدو كلا شاعة كقادة يا آيات الله علي قميني إن رئيس الوزراء عراق قدل بضي هنانك الدفاع أو كوحو جينو يهوود دالكاسي عراق يا سيدو كلا إن إلغارا لغو يشو أما الله يشو جوغتانك عيدا مضى مرايكنكا إيه كوبالكا kudahan falanqayntii siyaasadda arimaha sirdoonka oo maracada shuwaad kala socotay waanaga inta qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonaa nabadgelyo.